marka meesha ay joogto nabiga kaleysa saa markaas wuxuu wuri ittaqun nar walaw bi shiqq tamra Allahu akbar adab ka dhowbsado iska ilaaliya walaw jeex timir ba Allah ka dhiga timir jeexed waa timir oo laba loo qaybiyo wax weyn miya Allah intaas ba Allah ka dhiga ugu dhowrsada marka walaalaha 25 santi kubo no soo tuuray kubo 10 santi no soo tuuray iyo kubo boqolaalka door no soo tuuraba anaga agteena qalbigeena waa ku weyntiin waxaan idin leenahay Ilaahay subhana wa ta'ala miisaankiina hasanaadka Ilaahay ku kabo insha Allah ta'ala baqiyada dhimana baqiisan Allah noogu dhig ka soo qayb qaata in yar ayaa dhiman insha Allah ta'ala hadii kala bar la gaaray waxaan rajaynaynaa bi idhnillaahi al-baari inaan hata lixdin kala ugu qiyaasay aanan gaarno ka soo ka Ilaahay biyo naga siiyo waxa wali socota qodista iyo dhismaha ceel biyood lagu talagalay masaajidka maqaab Ibrahim oo ku yaala xaafada ceelka Cali Umar ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho gudiga ku hoolan qodista ceelkan ayaa markale walaalaha muxsiniinta ka dalbaday inay akoonadooda iyo jeebabkooda soo furaan gudiga gacanta ku haya qodista ceelkan ayaa ka dhawaajiyay in haatan loo baahan yahay dhaqaalihii lagu sii wadi lahaa qodista ceelka maadaama ay haatan meel wanaagsan marayaan gudiga ayaa u mahadceliyay walaalihii muxsiniinta ay ka soo qayb qaatay tan iyo markii la bilaabay qodista ceel biyo loogu talagalay masaajidkan maqaab Ibrahim intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheikh Ibrahim Maxamed Xasan oo ka mid ah mudariska masaajidka maqaab Ibrahim iyo sidoo kale Xaaji Abukar Xaaji Maxamed Maamul iyo Sheikh Cabdirsaaq Bunsuri iyo Sheikh Cabduqaadir Tifu marka waxaa leenahay dadka muxsiniinta oo wanaaga jecel inay ka soo qayb qaataan macna waa sadaqa jeeriya oo haddii aad nooshahayna wanaag iyo ajir Ilaahay isku qarayo haddii aad dhimintina oo aad dhimid aad geeriyootin ay ka sii daran tahay marka dadka wax haasta waxaan leenahay sadaqada jeeriya wax badan ayaa soo arooray oo xadiis ah iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah marka waxaan leenahay inay waxooda ku soo tabarucaan ay bixiyaan sidii sadaqada jeeriyada sadaqada waxyaabaha ay tarto waxa ka mid ah in qofka xanuunsan macna waxa weeye in isku caafimaaday balaayada inay reebeyso xitaa waxay leeyihiin kitaabada inay umriga macna waxa weeye qofka Ilaahay asu barakeenaayo waxyaabo badan ku jiro marka dadka muxsiniintu waxa leenahay oo meel walba oo jecel khayrka oo adduunyada meel walba ay ka joogan inay khayrkaas iyo sadaqadaas iyo sadaqada gaar ahaan waa sadaqada jeeriya waxaan ka go'eyno way marka waxaan joognaa ceelkii loo qoday masaajid maqaam Ibrahim ilaahay wuxuu leeyahay wa anfiquu mimma razaqnaakum min qabli an yaati ahadakum almaut waxaa idinku arzuqnay min bacdi ma razaqnaakum way haddii aan dhihi lahayn kullu bixiya su'aal waxa waaye bani aadamka culays haddii culays ugu noqon lahayd wixii ay idin siinay wax ka bixiya min qabli an yaati ahadakum almaut ahadkiin intuu mautku imaanin muxuu leeyahay markuu mautku imaado fayaquula rabbi lawla akhartani rabbigayow hadda dib iyo dhigi lahayd fasadaqo ka bilaaba sadaqa ayaan baxsan lahay oo dhihil oo leeyahay marka insha allahu taala walaalinta muslimiinta meel alaal meeshay joogaan waxa uu baaqayna inay kasoo qayb qaataan dhismaha iyo qodida ceelka loo qoday masaajid maqaam Ibrahim maxaa jiro darad ayaan bilaabnay hooshisana meel xasaas ay maraysaa waa maqlaysiin hadda waxa la garaacay waa dhagax iyo kaabo marka culays ugu badna hadda aan joognaa marka intay kasoo qayb qaadatana aad u mahadsan yihiin intii kalena waxa uu baaqayna inay kasoo qayb qaataan maalka laga dhaxlay iyo maalka aad horumarsatana wixii aad horumarsataa khayr kuu ah wixii aad horumarsanaysana way sii kala fadli badan tahay markii masaajid la yiraahdo ha lagu darsado way ka sii fadli badan tahay sidoo kale salaada la dukanay tahaaradeedii iyo wixii ka horeeyay shuruudii looga baahnaay biyihii lagu weysa qaada lahay oo si joogto ah kugu socdaan cidii oo noola ahna ka faa'iideysanayso cabayso wixii aad ku darsataa wax la soo koobi karaa maahan wixii laga dhaxlana sidii la yeeli doono lama oga marka jazaakumullahu khayran aan ka faa'iideysano mar labaad aan idin baaqayna marka hore baaqayna waa ka soo jawaabteen waa idinku faa'iidnay waad mahadsantiin maantana waxaa idinka codsanaynaa mar labaad inaad baaqayni aqbashaan oo jawaabo fiican aad ka soo bixisaan ceelkaadna aad nala dhameysaan dhammaan waxaan u mahadcelinaa walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay camalkan khayriga ah oo aan u taagannahay oo ah mashruuca ceel qodista masjidka maqaamu Ibrahim walaalaha muxsiniinta ah hore ayaan baaq ugu darnay baaqayn inay ka soo jawaabeen
marka waxaan uga mahadcelinaa walaalahaas ka soo qayb qaatay mashruuca qeyriga ah. Haddana walaalayaal, weli faano la fara ka maqan ayay tiri Soomaali. Hawshii aad soo bilowdeen meel wanaagsan ayay maraysaa. Marka waxaa dhiman walaalayaal, waxaa dhiman mirihii goorashadeeda ayaa dhiman. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah in ay dadaalka ay bilaabeen ay soo la mallaabaan si yacni ay u suura gasho hadafkii ulajeedadii la lahay oo ah ceelka oo hawshiisa ay qabida tahay in uu dhammaystirmo oo maqsuudkii laga lahay oo biyaha la gaaro, taasoo idinkana idin ah adduun iyo aakhira khayraad iyo xasanaad iyo ajar idin ah, annagana intifaac noo ah maadaama jamaacadii masaajidka aan nahnay. ugu dambeyn waxaa qabta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya qodista ceelka masaajidka maqaam Ibraahim, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud. Sidaan hore aan u wada ognahay, waxaan u malaynaa xawaalay muddo laba asbuuc aanan ka fogeyn halkan ayaan isugu nimid annagoo qaylo dhaaminayno, iclaamna samaynayno. Iclaamkaasoo ku wajahnaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan daafaha adduunyada. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaalaa walaalaha muslimiinta intooda badan inay kasoo jawaabeen baaqayni, ayna kasoo qayb qaateen. Walaalo badan ayaa noogu soo jawaabay, intooda badan waxay codsanayeen in aan magacyadooda laga dhawaajin. Macadaalika cadadka ay soo dhiibteen Ilaahay dartiisa u soo dhiibteen aan laga dhawaajin, annagana waa ka aqbalnay ayagoo ugu gola sadaqadooda inay sir u ahaato. Sadaqada siriyada ah aad iyo aad ay qaali u tahay. Midka afaraad waa nin sadaqa la baxay sadaqaysay, sadaqada ayada aqriyay ilaa heer hataa haduu samayn karo isku dayay in gacantiisa bidix uu ka qariyo waxa gacantiisa midig ay bixinayso. Dabcan hadda bani aadamka jawaarixdiisi iyo jismigiiso dhan waa isku tacluuqa oo isku wada xiriiraa. Qalbiga wixii kasoo iskumo jawaarixdo dhan way wada qaybsanayaan. Maca dalika ayadoo taa ah yacni heerka la gaarsiiyo sadaqada qarinteeda inay khayr badan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haakada waxaa la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqateeba ugu fadli badan, wuxuu rasaqiyul maa, biyo waraabintoodii. Ubaahano albaab ku soo istaa galaas biyaha daasaysa oo man ayaa fadligeeda la soo koobi karin. Fa kayf ceel aad wax ka qoday ama adiga aad qoday ama aad wax ku darsatay hal sentiba Allah ka dhige oo weligeeda aysan go'ayn ilaa qiyaamo saac laga yaabo ama quruun in lagu la isticmaalo wax la soo koobi karaa ma. Marka insha Allah taala muslimiinta walaalaha waxaan ugu baaqaynaa mar kale insha Allah taala hooshi way soo dhawaatay, wax badanna dadaal badan ayaa laga galay. Lowla idinka aan ahaan lahayn hooshan meesha ma aysan soo gaari lahayn. Ceelkii maanta aan tagana wuxuu maraa 33 mitir uu maraa. Maalinkii dhoweyd oo aan idinla hadlayna wuxuu joogay 20 mitir uu joogay. Waa towshiiqa meesha ka hadlaa ku qiyaasa 3 meelood meel ayaan haysanaa uu yiri. Yacni qiyaasta ayaa waxay tahay 60 mitir ayaa lagu qiyaasay inuu gaari doono. Hadda wuxuu joogaa 33. Waxay u dhigmataa kalabar in ka badan kor u dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa baqiyada dhan baqiyada dhiman baqiyasan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan xad kasta ay leegyihiin gacanta ay ka geysteen waa ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idinku bedelo ishaas jannada Nabiga calayhi salaam uu ku ballan qaaday, ilaa wax kale hadda anaga aan idinku abaalmarin karayna malahan. Saasaan idin leenahay, hoosha dhimanna idinka idin sugeysa. Meelaha wax naga soo kala gaarin haddaan carabaabno anagoo shakhsiyaad aanan sheegayn, waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, Norway, Sweden, Allah musta'aan calaa ma tasifuun, Saudi Arabia, Imaaraatul Carab Mutaxida ee Saudi Dubai, iyo meelo fara badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa ka mid ah xataa Jaynaha. Maxamed Wadani, Salaam TV Muqdisho.